دونيا إن إدين شاغو معناها وقويني وها إن أينو أنقاو كوزير دهان يدوكا يسبرتان وحكالو إن لفالي وها لمدها إن إدوكو يسبرتان وأيو متكيم والبو حكيم إيريا حقيقة ويكا جدا تتكالي هذه أبدا دوما تنتين And I also want to thank our esteemed professors, Professor Nabil Ayad, Dr. Miska, Fatima Sahra, Ambassador Professor Iqbal. Without you, such a great training or seminar wouldn't happen. I thank you wholeheartedly. Intamarkan kutbu. Material key amba todobaad iyo cishe ee ay non stop ka idinkoon markii aan nasan saacadaha badan aad galinaysiin eeduna community bigrenaysiin aad baranaysiin waxay noo noqon doontaa role map ka runtii marka laga bilaabo aan ku wada shaqayn doono haddii noqoto ka wasaarad iyo haddii noqoto idinkoo in wakiilada dibadda u joogay waxa uu yahay dalkan in maalma maalinta ka dambaysa momentumku sii kordhiyo waxaad moodaa imaka in momentumkiina soo doonanayaba oo inu momentumkii aynu inaga dheeranay momentumkii ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa siyaasadda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka madaxiyay runtii suurtageliyay inaynu isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan marka deegto And Professor Nabil, I guarantee you that we did get the fund to actually build the Somaliland Diplomatic Academy. Kaso noqon doona in Academy Diplomacy da amba macallimiin dibadda inooga yimaado amba laakiin kuwa idinka in kamid ah khabiirka ah ay wax ka dhigi doonaan laguna kubcin doona aqoonteena annu hor ugu marayno diblomaasiyada dagaalkii hore ee noo soo dhamaaday ee dalka ku xoreynay waxay markay inoo xogaa kii aqoonsiraadka kii diblomaasiyada kii horumarka dalka haday noqoto dhaqaale barbanaan runtii si khaas ayaan soo xulay barbanaan soo xurayay barbanaan aniga oo maayarka maayarada iyo gafarnarka gafarnarada in ay aad uga shaqeeyaan dalkan haddana waxaan doonayaa waxa aad buug ka akhridaan iyo waxa taabataan in ay sense badan oo kala gidsanay sameynayaan baa iga dhaadhacsanay doona aaminsanaa inaad badiina aragtaan inaad portka aad aragtaan inaad airportka aad aragtaan in last minute kii ugu dambeeyay Maritime Academy-ga in macallinkoodi directorkeedu uu noo sheegay sida badeyno khayraadkeedu u badan yahay oo aanan ogeyn siyaabaha looga faa'iideysto laakiin ma kayno ognahay muddadii aan la joogay every minute aan la joogay waan xiiseeyay qiimo badan bay ilaahay waxaad ii sheegteen waxyaabo fara badan oo wax ku oola waxaad ii sheegteen waxyaabo badan oo u baahan la hagaajiyo waxaad ii barteen waxyaabo badan oo aqoon dalkeenu wuxuu u baahan yahay dad idinkoo kala oo u soo jeeda dulqaad badan leh because waan ogahay in mas-uuliyadda in saarnayn in diaspora aad ka timaadeen aad kala kulmi kartaan waxyaabo mararka qaarkeed iska hor yimaada waxyaabo mararka qaarkeed waxaynu halkan ka dhigana caawa ama toddobaad cusub miisaan beganaynay wax ka hor yimaada laakiin waxaan kula dardaarmaya inaynu ka raacdaan mas-uuliyadda aad qaadeen danta dalka danta ummadda danta fikirka aynu hore ugu marinayno aynu ku doonayno dalkan lagu aqoonsado wadadu way dheer tahay waynu wadaynaa dib u laabanmayno
waxaynoo hadhay ma jiraan oo waynu soconaynaa idinkoo isku cod ah oo isku qalbi ah aynu ku dhawaaqno Soomaaliland ha noolaato, aynu ku dhawaaqno Soomaaliland ha u marto, aynu ku dhawaaqno Soomaaliland ha la aqoonsado. Waynu ognahay secret maaha wax wal oo loo baahan yahay politically iyo legally waynu fulfil garaynaa, waynu buuxinay. Dal horow jiraynu ahayn, ummadiisa leh, currency-giisa leh, maxkamadihiisa leh, cadaalad iyo leh ciidamadiisa daafaca, had iyo habeen daafaca ay u taagan inay xuduudda ka dhigaan mid safe ah. Waa waxyaabaa aynu ku faano ayay ka mid tahay aynu sacabka u tunno ciidamadeena qalabka sida had iyo habeen naftooda u hura inaynu habeenkii seexanno. Intaynu seexanno habeenkii aynu ku riyoonno riyo wanaagsan habeenkii oo ah subax ka wanaagsan kii shalay, riyo caynkaas aynu ku riyoonno oonu ku toosno ciidamadeena qalabka sida ayaa sharafta iyo kartida iyo awoodda leh sacabka u timaada. Waxaynu qaadnay tallaabooyin ka gedisan kuwii hore. Marka hore waxaynu wadnay passive diplomacy oonu leenahay adduunyadu hana aqoonsato. Imika Ilaahay mahadi ka gaadhay wuxuu waqtigii noo fasaxay inaanu isticmaalno wax la yidhaaho aggressive diplomacy oonu leenahay waa in nala aqoonsadaa, waayo wax walba waanu criteria walba waanu buuxinay. Waxaan kaloo ku ballan qaaday bushaari inaan hore aanan isku sheegin ahayd inaan maanta haysano every means aynu geyn karno qadiyadeenna every court adduunyada ah. Hadday noqoto ICJ court, hadday noqoto African court, hadday noqoto Arab League court, maanta waxaynu haynaa dadkii daafacayay ee adduunyada ugu khibrad badnaa, lacagtii lagu daafacayna Ilaahay iyo dad baa inaga caawiyay. Intaas ayaa intii naga dhinnay. Inta kale waxa weeyaan dalkeennaonu ilaashanno, aynu u diidno in cadowgu ina kala dhex galo, midnimadeenna inaynu ilaalino. Dad midaynnahay oo wax kaliya wada doonaya, waxaan nahay dad doonaya inay ka bogsadaan dhibaatadii soo gaadhay, burburkii soo gaadhay, kufsigii soo gaadhay, baabi'ii soo gaadhay. Taasaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu tusno in geeska Afrika aynu nahay dalka keliya maanta odhan karaya habeenkii annagoo maqanay baanu seexannaa, subaxiina annagoo xoraan soo toosnaa, annagoo muranaan soo toosnaa, annagoo kala dambaynaan soo toosnaa, annagoo ogol in qof walba rayigiisa dhiibtaan soo toosnaa, annagoo ogol in xisbiya jiraan baan soo toosnaa, annagoo dalkayaga daafacayaan soo toosnaa. Soomaaliland waxayna koos garaysay wax badan 250 kun oo qof baa dhintay xabaal wadareed. Markaad subaxii ay ofiskiina furaysaan, remember xusuusta, innagu waxaynu wadnaa diplomacy qaarna dhiiggoodii ayay hureen. Waa inaynu ka duulnaa taas. Waa inaynu dhahnaa waxaan wax u qabanayaa dalkaygii, dadkaygii ku noolaa inaan ka yimid ee qaarkood naftoodii u hureen. Wax ka qaalisan adduunyada ma jirto. Soomaaliland waxay la saaxiibtay dalal jaar ah, Ethiopia oo xiriir weyn naga dhexeeyo. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegayaa in Soomaaliland ay tahay dalan aqoonsi uga baahnayn, laakiin Soomaaliland diyaar ay u tahay fagaaro international ah oo
aan cidnaba raacsanayn geesama raacsanayn inay qadiyadeeda ku daafacdo kuna guulaysato.